Wararka ka helayna Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, ayaa sheegaya in shirki lagu xallinayo khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee dowladda ku kacsan uu ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedkaasi Puntland waxaa hadda ka furmay shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wafdiga shirkan uga qayb galaya dowladda federaalka ayaa waxaa hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu weheliyo ra-iisul wasaarihiisa, halka dhammaan madaxda maamul goboleedyada ay isugu yimaadeen madasha uu shirku ka socdo. Warar ay saxaafaddu heshay ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa xalay ay madaxdaasi Soomaalida ee isugu tegay magaalada Garowe ay yeelanayeen kulamo gooni gooni ah, kuwaasi oo gruub gruub iyo is-xulufaysi ay u muuqdeen hababka uu shirka iyo kulan kulanku uga socday goobtaasi. Shirkan ayaa dhowaan waxaa ku baaqay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani xilli uu kasoo laabtay booqasho uu ku tegay waddamada Kenya iyo Imaaraadka Carabta. Dani ayaa xilligaasi sheegay in khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uu halis ku yahay mustaqbalka jamhuuriyadda Soomaaliya, sidaas darteedna ay tahay in arrintaasi wax laga qabto. Siciidani ayaa sheegay in intii uu safarka shaqo ku jiray uu magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug, kuwaasi oo ay ka wada hadleen waxa uu ku sheegay wada shaqayn la'aanta muuqata ee u dhexaysa dowladda iyo maamul goboleedyada iyo weliba siyaasiyiinta iyo axsaabta mucaaradka ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shalay gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, waxaana halkaa ku soo dhaweeyey xubno ka socday dowladda dhexe iyo maamulka Puntland oo horkacayay madaxweyne Deni. Magaalada Garowe waxaa horay usii joogay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxda uu maanta shirku uga furmay Garowe ayaa siyaasad ahaan waxa ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan, waxaana khilaafkii hore ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada uga sii daray go'aanka golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah uu ku meelmariyey hindise sharciyeedka doorashooyinka dalka laga qaban doono, arrinta oo inta badan ay ka biya diideen kooxaha mucaaradka iyo weliba maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya. Waxyaabaha haatan soo ifbaxay ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu aadka isugu khilaafeen waxaa ka mid ah tallaabada golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah ay ku meel mariyeen hindise sharciyeedka doorashooyinka. Qodobka ugu muhiimsan ayaa ah qodobka dhigaya in dowladda haatan jirta iyo baarlamaankuba ay xilka sii haynayaan haddii doorashooyinka dalka ay dib u dhac ku yimaadaan. Arrintan ayaa ah mid bilihii lasoo dhaafay aad loo hadalhayay muddo korsi la sheegay in madaxda dowladda federaalka ay ka fikirayaan in ay ku darsadaan iyo in kale. Arrintan waxaa dhigahaya qodobka 56 ee hindise sharciyeedka cusub lagu arkay, isla markaasina lagu caddeeyey in sharci ahaan uu ogol yahay in dowladdu ay arrintaasi samayn karto. Qodobkaasi ayaa wuxuu si qayaxan u caddaynayaa in haddii ay dhici weyso doorashada xildhibaanada baarlamaanka duruufo soo kordhay awgood, in waqti kororsi loo samayn karo baarlamaankaasi. Farqada toddobaad ee isla qodobkan ayaa si cad u sheegaysa iyaduna in haddii baarlamaanka muddo loo kordhiyo, in madaxweynaha ay isla sidaasi ugu kordhayso xilhaynta madaxweynenimo ee jamhuuriyadda. Waxaa sharcigan durba gaashaanka ku dhuftay dowlad goboleedyada qaarkood iyo xisbiyada siyaasiga, waxayna ku tilmaameen arrin kasoo horjeeda dastuurka. Shirkan ayaa dhowaan waxaa ku baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani xilli uu kasoo laabtay booqasho uu ku tegay waddamada Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo uu shirar kula soo galay waddamada caawiya Soomaaliya. Dani ayaa xilligaasi sheegay in khilaafka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu uu halis ku yahay mustaqbalka dalka Soomaaliya. Siciid Dani ayaa sheegay in intii uu safarka shaqo ku jiray uu magaalada Nairobi kula kulmay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Galmudug, kuwaasi oo ay ka wada hadleen waxa uu ku sheegay wada shaqayn la'aanta muuqata ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la filayaa in uu maanta ka dega Garowe, waxaana kasii horreeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
madaxda maanta garowga ku shiraysa ayaa siyaasad ahaan waxa ay ku kala aragti duwan yihiin arrimo badan, waxaana khilaafkii hore ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada uga sii daray go'aanka golaha wasiirada ee dowladda federaalka ah uu ku meelmariyey hindise sharciyeedka doorashooyinka. Arrinta oo inta badan ay ka biyadiideen kooxaha mucaaradka ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedyada khilaafsan sida ay dowladdu wax u waddo. Waxyaabaha haatan soo ifbaxay ee dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu aadka isugu khilaafsan yihiin waxaa ka mid ah tallaabada golaha wasiirada dowladda federaalka ah ay ku meel mariyeen hindiya sharciyeedka doorashooyinka. Qodobka ugu muhiimsan ayaa ah qodob dhigaya in dowladda haatan jirta iyo baarlamaankuba ay xilka sii haynayaan haddii doorashooyinka dalka ay dib u dhac ku yimaadaan. Arrintan ayaa timid iyada oo bilihii lasoo dhaafay aad loo hadal hayay muddo kororsi la sheegay in madaxda dowladda federaalka ah ay ka fikirayaan. Ayaa qodobka 56 ee hindisa sharciyeedka cusub lagu arkay isla arrintan. Qodobkaasi ayaa wuxuu si qayaxan u caddaynayaa in haddii ay dhici weyso doorashada xildhibaanada baarlamaanka duruufo soo kordhay awgood in waqti kororsi loo samayn karo baarlamaankaasi. Farqada 7 ee isla qodobkan ayaa si cad u sheegaysa in haddii baarlamaanka muddo loo kordhiyo in madaxweynaha ay sidaasi isla muddadaasi ugu kordhayso xilhaynta madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa sharcigan durba gaashaanka ku dhuftay dowlad goboleedyada qaarkood iyo xisbiyada siyaasadda, waxayna ku tilmaameen arrimo kasoo horjeeda dastuurka kuna cusub dalka. Dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland ayaan iyaguna la daahin war saxaafadeedya ku saabsan diidmada ku aadan sharcigan cusub. War saxaafadeedyada oo inta badan isu ekaa dhanka qodobada ayaa madaxda dowladda loogu baaqay in dib ay uga fiirsato sharciyada golaha wasiirada ay ansixiyaan ee doorashooyinka iyo weliba kan batroolka. Dhanka xisbiyada siyaasadda, ilaa iyo hadda waxaa war saxaafadeed soo saaray xisbiga wadajir ee uu hogaamiyaha ka yahay mudane cabdiraxmaan cabdishakuur, waxaana lagu sheegay in ujeeddada dhan ee sharciga doorashooyinka ay tahay mutakororsi xilaad. Dhinacyadaasi oo dhan waxay si isku mid ah dhaliil uga qabaan sharcigan cusub ee dhigahaya in xilka dowladda iyo baarlamaankaba loo kordhin karo, kaasi oo ay dhammaantood ku gacansayreen maamul goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira. Dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaan iyagu ka hadlin arrintaasi iyaga oo la tuunsan yahay in ay dowladda ku taageersan yihiin saxnaansho iyo qaladba. Qodob kale oo aad loogu kala aragti duwan yahay oo ku jira xeerka cusub ayaa ka hadlaya nidaamka doorashada ay u dhacayso. Xeerka cusub ayaa dhigaya in doorashada lagu galo qaab xisbiyo iyada oo musharaxa madaxweyne ee xisbiga hela aqlabiyadda baarlamaanka uu si toosa u noqonayo madaxweynaha, isla xisbigaasna u noqonayo kan soo dhisaya xukuumadda dowladda federaalka ah. Dastuurka ku meelgaarka ah ee Soomaaliya ayaa qaba in madaxweynaha ay soo doortaan xildhibaanada baarlamaanka. War saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre ayaa lagu yidhi ansixinta hindiya sharciyeedka doorashooyinka qaranka iyo sharciga xisbiyada siyaasadda dalka ee dib u eegista lagu sameeyey ayaa qayb ka ah halbeegyada tubta siyaasadda loo dhan yahay ee lagu guuleystay. Nidaamka doorashada loo gelayo ayaa noqonaysa kan loo yaqaan matalaada dheelitiran ee liiska xiran, taasi oo ka dhigan in xisbiyada ay doorashada ka hor soo gudbiyaan magacyada musharaxiinta xildhibaanada. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda federaalka ah iyo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaanan weli labaduba ka hadlin hindise sharciyeedkan cusub. Hase yeeshee, waxaa jirta in madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay isugu tagayaan magaalada Garowa oo maalinta berriya uu uga bilaabmi doono haddii Allaha awoodala uu idmo shir dib u heshiisiineed loogana hadlayo arrimaha ugu culus ee khilaafka sababay. Bishii Juun ee sanadka 2017 waxaa dhacay wax aysan dad badan filaynin, taasi oo ahayd in 3 dal oo ay ka mid tahay dalalka ku bahoobay Khaliijka Carabta ay xiriirkii diblomaasiyadeed u jareen dalka Qatar oo aad ugu dhowaa dowladda Soomaaliya. Dalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jaray Qatar oo ka mid ah dalalka saliidda hodanka ku ah, waxayna ku eedeeyeen in Qatar ay taageerto kooxaha argagixisada ah ee ka jira caalamka. Soomaaliya ayaa qaadatay go'aan ah in ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka wadamada Khaliijka, balse Imaaraadka ayaa u arkay dowladda in ay u janjeedho dhinaca Qatar oo Turkigu uu taageersan yahay.
bartamihii abriil ee sannadkii 2018 Soomaaliya iyo Imaaraadka waxay joojiyeen iskaashigii military. Tani waxay ka mid tahay kadib markii ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ay gacanta ku soo dhigeen ku dhawaad $10 milyan oo Imaaraadku diyaarad ku keenay si loo siiyo askarta, waxaana muddo gaaban la xayiray diyaaraddii lacagtaasi keentay. Imaaraadku waxaa kale oo uu xiray isbitaal bixin jiray adeeg caafimaad oo lacag la'aana kana jiray magaalada Muqdisho. Murankii u dhexeeyey wadamada carbeed waxa uu saameyn weyn ku yeeshay Soomaaliya, oo waxaa dhacay in inta badan maamul goboleedyada ay la safteen dowladda Imaaraadka Carabta oo ay geeska geliyeen dowladda federaalka ah, oo dad badani ay u arkayeen in ay u janjeerto dhanka Qatar iyo Turkiga. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan ka dayriyay xiriirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, waxa uuna sheegay in madaxda dalka oo la kulmay ay walaac ka muujiyeen wada shaqayn la'aanta ka jirta dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Runtii dowladaha aan la kulmay ruuxooda aad waxay uga walwal qabeen wada shaqayn la'aanta muuqata ee ka dhex jirta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalka ah lafteeda, taasi oo mugdi gelinaysa mustaqbalka dalka Soomaaliya iyo meesha uu u socdo, ayuu yiri madaxweyne Deni. Madaxweynaha Puntland ayaa soo hadal qaaday khilaafka muddaba ka dhex jiray dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, waxa uuna xusay in xitaa shirkii joogtada ahaa ee ay madaxda labada dhinac yeelan jireen ay joogsadeen shirarkii joogtada ahaa ee ay madaxda labada dhinac yeelan jireen lagana hadli jiray amniga dalka ay joogsadeen. Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha Soomaaliya iyo cakirnaanta ka jirta laga soo bilaabo bishii shanaad ee sanadka 2018, markaas oo shirarkii joogtada ahaa ee u qabsoomi jiray dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka oo baaqday, iyo aragtiyaha la kala qabo la iskugu soo dhoweyn lahaa, aragti cadna looga qaadan lahaa, ayaanu u baahannahay in aan ka wada hadalno, ayuu yidhi madaxweyne Deni. Hadalka madaxweyne Siciid Deni ayay dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxa ay ku macnayeen mid bannaanka soo dhigaya kala qaybsanaanta iyo kala ra'yi duwanaanta u dhexaysa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Haddaba su'aashu waxa ay tahay, kulanka garow ee maanta ma noqon doonaa mid midha dhala, mise madaxdani waa kuwo la isku khasbay oo aan diyaar u ahayn in ay wada hadlaan kana heshiiyaan arrimaha dhex yaalla ee danta ugu jirto dalka Soomaaliya? Dr Ibrahim Bursaliide waxa uu ka faalloodaa arrimaha Soomaalida, waxa uuna leeyahay waa suurtagal in lagu heshiiyo, balse ay adag tahay in la saadaaliyo heshiiska iyada oo ay jirto arrimo badan oo xasaasiya, ka heshiintooduna ay aad u adag tahay. Wuxuu ku soo hagaagayaa shirkani xilli aad xasaasi u ah oo marba marka ka dambaysa xukuumadda dhexe iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ay kala tagayaan. Waxay ku soo hagaagaysaa iyada oo weli arrintii baydhabo ay muuqato kismaayana si aad ah la isugu hayo. Waxay ku soo hagaagtay xilli maamulka Puntland uu ku goodinayo in wax badan aanay xukuumadda ku raacsanayn. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan oo uu ku soo hagaagayaa suurtagalnimada xukuumadda dhexe iyo in ay saadaalinayso in doorashooyinkii qaran ay dib u dhacaanna ayna u marmarsiyoonayso in ay xilli kororsi samaysato 2 sano, iyo weliba siyaada in ay noqdaan ay dhici karto. Marka waa ay adag tahay in la saadaaliyo in shirkan uu heshiis la taaban karo ka soo baxo, iyadoo waxaasi oo arrimihii ay taagan yihiin, ayuu yidhi Dr Bursaliide. Maamulka Garowe wuxuu sheegay in shirka uu yahay shir wada tashi oo la rajaynayo in looga wada hadlo waxyaabo dadka iyo dalka Soomaaliya dan u ah, walow uu ku soo hagaagayo iyada oo arrimo dhowr ah oo xasaasi ah ay taagan yihiin. Haddana aan wada hadalno waa aan heshiinno, marka waa ay adag tahay in la yidhaahdo ammaan la heshiin. Dr Bursaliide ayaa sheegay in siyaasaddii ahayd in la wada socdo oo la wada sheekeeyo ay dhinaca xukuumadda Muqdisho gaabsi ka soo noqotay, balse ay xukuumaddu ku khasbanaatay in ay ka qayb gasho kulankaasi garowo oo si dadban loogu marti qaaday. Wuxuu sheegay in qaab gaduud ah oo maamul goboleedyada ka soo jeeda uu meesha yimid, ayna xukuumadda ku khasbanaatay in ay ka qayb gasho shirkaasi ka dhacaya magaalada Garowo. Ugu dambeyn, khilaafka u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleedyada oo in badan soo jiitamayay ayaa waxaa la carrabaabayaa in lagu heshiin karo shirkan maanta ka bilaabanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, kaasi oo ay u dhan yihiin dhammaanba dhinacyadii wax kala sheeganhayay, sida maamul goboleedyada dalka ka jira, xukuumadda dhexe ee dowladda federaalka, iyo weliba siyaasiyiin kale oo ka soo jeeda Soomaaliya.
dhanka kale gogoshan oo uu fidiyey madaxweynaha maamul goboleedka puntland mudane deni ayaa waxaa isha ku haya guud ahaanba ummadda soomaaliyeed iyada oo la leeyahay allow bal hal mar ma nalaga heshiiyo si aan dhinac unugu dhacno.